kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho majmaca hay'adda culimada Soomaaliyeed ay waxay uga hadleen shirkada dawladda federaalka Soomaali dawlad goboleedyada gobolka Banaadir uga socda magaalada Muqdisho gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salad oo ugu horeen goobta ka hadlay ayaa amaanay doorka xukuumadda ah kulamada ay ugu yeereen madaxda Sheikh Bashir ayaa waxa uu sheegay culimada Soomaaliyeed ugu baaqayaan dhammaan mas'uuliyiinta dawladda inay u tanaasulaan shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ay u gutaan waajibkooda saaran walaa kasta mas'uuliyadda saaran mas'uuliyadda koobaad ay saaranta dadka mas'uuliyadda dalka u haya ee nooc kasta ee noqdaan amaanada loo dhiibay maaragtay xawaalad tilmaamay ana waxaan ku darayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay siyaasiyiinta kale iyo shacabka qeybihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi u najeexlahay nabigeena sala allahu caleyhi wasalam wuxuu bogaadinayaa amana amrahayaa inaan noqonno kuwa khayrka fura mafaatiixda khayr inaan noqonno waanaan noqonin kuwa sharta fura ama sharta fidiya ama balaayada sheega ama ummadda u dayriya in dadka la isku diro ama ciddii heshiin lahayd la iska horkeeno oo ummadda maaragtay rajadeeda la baabi'iyo waxa weeyaan waa shaqada shaydaanka nabigu sallallahu calayhi wasalam wuxuunoo sheegayaa in shaydaanku uu ka quustay in dadka muslimiinta ay caabudaan laakiin uu u hartay waxa loo yaqaano isku diridda marka isku diridda ummadda iska horkeenida siyaasiyiinta dadka noocaas oo kale ka shaqaynaya waa inay ogaadaan inay shaqada shaydaanka hayaan Sheikh Cabdulqaadir Soomo iyo Sheikh Cabdixayi Sheikh Aadan oo qayb ka ahaa culimada Soomaaliyeed ayaa geestooda baaq u diray madaxda shirka iyagoona madaxda ugu baaqay inay dadka iyo dadkaba u tanaasulaan waxaan u habaleynaynaa ra-iisul wasaaraha dalka waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arrintaas oo u istaagay shirka oo ku baaqay madaxda isugu timid in ilaahay dartiis ayuu u qabanaya alla ku guuleeya uu ducayna waxaan ku dhiirigelinaynaa in shirka aan u kala kicin iyadoon guul ummadda soomaaliyeed ee ku farxdo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo dib u heshiisiin daba aysan ka soo bixin si degdeg ah inuu u dhammaado toofiiq ugu dhammaado heshiis dhab ah ee dhammaan waxyaabaha laysu haystay laga gaaro laysu tanagulo dalka loo turo dadka loo turo dowladnimada loo turo xaaladda amarayna la fiiriyo dhammaan waxa uu xambaarsan yahay bayaanka culimada lagu wada fikiro ayaan rajaynaynaa waxaa kaloo maanta aad arkaysaan bishaaro ah oo baaqan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimada soomaaliyeed ee balkan joogtay ah hal qol culimo ma wada qaado laakiin haddana markii uu dhibaato ay jirto ama meel ay gubato qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo culimadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidna soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oo dhahaan intii xamar joogteen iseli karnay ayaa annagoo aan waqti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqa nabadeed aan ummadda soomaaliyeed u gaarsiino gobollada soomaaliyeedna saas oo kale culimada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana saas oo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmaynaya ummaddu inay nabad hesho in hor loo socdo in la iswalaashado wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaara inay galaan oo ay xalliyaan ugu dambayntiina majmaca hay'adda culimada soomaaliyeed waxay kulankooda ka soo saareen bayaan ay ku taageerayaan shirka iyagoona sidoo kale baaq iyo talooyin kala duwan u jeediyay hoggaamiyaasha soomaalida sida uu ku akhrinayo xogayaha hay'adda culimada soomaaliyeed muuse axmed ciise waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra-iisul wasaaraha dalka mudane maxamed xuseen roble waxayna rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda soomaaliyeed u aydo kuna farxdo lambar labo waxa ay culimadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka dhulka iyo buuruhuba diideen ee rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa ilaahayow ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummaddayda ee dhiba asagana dhib ruuxiise maamula ee u tura ilaahayow asagana u tur xadiiskaasi saxiix muslim buu ku jiraa saddex
waxay adkeynayaan culimadu in go'aamada doorashooyinka lambar 3 waxay adkeynayaan culimadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteena suuban sida cadaaladda hufnaanta lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta oo yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa lambar 4 waxay culimadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata hirgelinta shirka وبالله التوفيق مقالة مقدشة وحا كفر ميدوان شيرو غرودين كي يهاي رسارة حكومة فدرال كصوماليا كاسيو اللوغة حليوه أرمها الدروشو ينكا فرتون محمود أحمد شاب لتيفي مقدشة بريمير وولت وابليكيشن عصوب أو كوكاني بريمير بانك فإذو ينكا بريمير وولت وحا كميدا وادسكي ديوان جلين كرتا أديغو جوغا غوب تادا داد كان أكاونكا كولا هين بانكيك بريمير وآي اسكي ديوان جلين كران بريمير وولت dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguuna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaay in ka badan ba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet